gudoomiyaha rugta ganacsiga ee somalilan maxamed shukri oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee rugta ganacsiga iyo gudoomiyaha ururka warshadleyda somalilan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dabkii qabsaday xarunta warshadda furashaanta ee alkhayraad waxayna sheegeen in aanu khasaare weyni soo gaadhin warshadda alkhayraad balse uu khasaare weyni soo gaadhay warshad cusub oo ku dhex tiilay warshaddaasi oo la yidhaah Fortu Benches waxaana sheegeen in dabkaasi gabi ahaanba baabiyay warshadaasi waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay gudoomiyaha ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Soomaaliland iyo gudoomiyaha ururka warshadleyda Soomaaliland waxaana iyagu arrimahaasi ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa kow warshadda uu dabku ka bilaabmay waxay ahayd warshadda la yiraahdo Alkhayraad ee soo saartay furaashyada compoundka waxaa ku wada jiray laba shirkadood oo ay badana soo saartay furaashyada oo la yiraahdo Alkhayraad takara la ilaahdo Fortune Paints oo iyaduna soo saartay rinjiga warshadda Alkhayraad oo dabku ka bilaabmay baa dabayshu dhinacay u dhacaysay baa waxa ka xigtay warshadda Fortune Paints warshaddaas oo runtii dee labaduba yihiin chemical wastes waxaan laga sameeyo shidaalka iyo waxa isku jira ayay ka sameysmaan dabanda dabkaas halka uu ka qabsaday warshadda rinjiga ayuu u kacay marka warshaddaas oo dambe dhamma gabigeediiba gubatay ayaan maaragtay si fiican aan warbixinta u gelin oo dadku Alkhayraad uun bay yaqaanaan sidoo kale maareeyaha warshadda Alkhayraad ayaa isla dhinaciisa sheegay in aanu khasaare aad u weyni aanu gaarin warshadda Alkhayraad ee furashaanta sameysa ugu dambeyntiina gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliland maxamed shukri ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha soo gaadhay warshadda cusub ee ku dhex taalay warshadda furashaanta ee Alkhayraad dadkiisa waxay u qaateen waxa gubtay inay ahayd warshadii Alkhayraad oo totally cid ogi maslax reer Soomaali oo Fortune Paints la yiraahdo oo burrushkiisa bilaabay oo dad muwaadiniin iyo dadka ajaanib ay wada lahaayeen inuu gubtay totally wada gubtay dawladduna ma ogeyn idinkuna maydaan ogeyn information kuna saas u warbaahinta uu ku galay marka nuxurkan waxa weyn hortay inaanu maxuu ahaa information kiina aynu saxno dad wax kaga rabno laakiin information-kiisa sax ahaa in loo ogaado marka labada warshadood baa khasaaro gaaro midna dee kulli sidoo sheegay maamulku 100% soo dambay gubtay midina way wada gubtay Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan Aerial TV Hargeysa